Wasaaradaha Cadaaladda Dowladda Dhexe iyo Midda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxay ka furayaan tababar qaadanaya ku dhawaad 30 haween ah oo ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Tababarkani ayaa intuu soconayo waxaa diiradda lagu saarayaa sidii looga hortagi lahaa tacaddiyada ka dhanka ah ee haweenka kiisaska kale ee wajahaya haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii uu soconayo waxaa ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Ibraahim Lugbur, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo kulanka intii uu socday dardaaran u jeediyay haweenka ka qayb galay kulanka, waxa uuna sheegay in kiisaska ka dhacaya ay la wadaagaan ciidamada booliiska, haddii sidaasna ay sameeyaan ay la kulmi karaan caqabado kala duwan. Dhibaatadan nibaahdi haddii uu isku qabanay Lancaster guriga sheele fadhiidaas ma hin dhoogin ka aragaysan awlaad ka taaba tuksiyo injeedo la wado la gooriyo ma aragane ya ida aad dhilashan gabar ee shoogdu ka maamulaaso intee la dili ka la sii digsi la kiridi wala kariyo han loor afku lagu saar waxyaabaha iyo ee ma isku qabado kore dad iska hirin hin dhoojay feedinyin meel la xaq u galaa iyo anay meel la xaq u weeraraa gurdo oo walaasay dheelsinay wala markasta walbarashada la neeska amariyo haayo kooyaha awlaadtiin iyo yidtiin ha ku taba kooyaha walbarada la nees leey walaayan seel ugu korseedo ma interest kale ma leh walaan dalka ka jiraan wal xaqiiqa isin dheego haytan meel aray bilaaygeed kooma qonto geerka ka moqonto walaa ka jiraa walaada dalkii ka jarwo dulmi baahiyu burburkan ku dhalade maadaama ADR-du ku mid ayin cadaalad. Maxmuud Aad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.